Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaasha qiimaha qayl oo meel walba naga daawanaysan halkan waa Ilaahay TV oo naga barateen alaabayna idin ku soo gudbino toddobaadkii mar barnaamijkii qubanaha ayaa ala waxaan ku soo qaadanaa dhacdooyinka ugu xiisa badnaa ama wararkii ugu muhiimsanaa ee ka dhacay dunida Soomaalida geeska Afrika iyo dhammaan caalamkaba qodobada barnaamijkeena maanta aan idinku hayno waxaa ka mid ah maxamed yaasiin diirana oo shir khadka telefoonka u qabtay jaaliyada soomaalida ogaadeenya jaaliyada queensland ee australia oo shir xuguraysi iyo wada tashaysi ugu timid dhalinyaro lagu xirxiray gobolka jareer khaasatan caasimada gobolka ee dhagaxbuur jabhada tplf oo shir albaabadu ugu xiran yihiin uga furmay maqala inta oo warka madaxdiisi haatan ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaybo qodobkeena koowaad ee maanta waxaan ku soo qaadanaynaa hoggaanka arrimaha abaabulka iyo bulshada ee jaaliyada Soomaalida ogaadeenya maxamed yaasiin diirane ayaa shir khadka telefoonka wuxuu qabtay dhammaan jaaliyada Soomaalida ogaadeenya ee shanta qaaradood ee adduunka. Shirka ayaa ugu horeyn waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka waxaana lagu soo dhaweeyey maxamed yaasiin diirane oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey dhammaan mas-uuliyiinta jaaliyadaha ka socday isagoo ugu xog waramay qaabkii uu dhacay shirweynihii jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ee saddexaad ee ka dhacay caasimada waddanka Eritrea ee Asmara isagoo faahfaahiyey waxyaabihii shirka isaga ka dhacay wixii sharciyadii la bedelay iyo qaabkii maaragtay uu kusoo gabagabooyey intaba isagoo sheegay in sharciyadii markii la eego waxyaabo badan laga bedelay barnaamijka siyaasadeed ee jabhadana waxyaabaha qaarkood laga taataabtay isagoo sheegay in gebi ahaanba qaab shaqeedkii horeetay wax badan ay iska bedeleen oo ugu horreysa heykalka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya iyada oo isla mar ahaanta shirka lagu doortay mar labaad inuu hogaamiyo jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya admiral maxamed cumar cismaan xogeeyaha guud ee jabhadan loo doortay cabdiraxmaan sheekh maadi maaday guddoomiyaha hoggaanka abaabulkii arrimaha bulshada diirane ayaa wuxuu ka hadlay kaalinta laga sugayay jaaliyadaha soomaalida ogaadeenya waqtigan xaadirka ee kala guurka ah ee isbedbedelada badan ee la qiyaasi karin saacad walba ka socdaan geeska afrika isagoo uu sheegay in mas-uuliyiinta jabhada jaaliyaduhu mas-uuliyiinta jaaliyaduhu inay u diyaariyaan xubnahooda iyo taageerayaashooda sidii ay kaalinta kaga aadan u qaadan lahaayeen isbedbedelka ka socda geeska afrika wax walbana inay isbedeli karaan lagu talagalo isagoo sheegay in hoggaanka uu madaxda u yahay ay barnaamijyo ay ku dardargelinayaan howlaha wadaqabsiga iyo wada shaqaynta u dhexeeya jaaliyadaha ay soo diyaarin doonaan isla mar ahaantaana guddoomiye walba iyo maamul walbo jaaliyaday usoo gudbin doonaan qaabkii loo wada shaqayn lahaa iyo qaabkii bulshada soomaalida ogaadeenya xornimo doonka loo garab istaagi lahaa waxaa kaleeto isla shirka ka hadlay ku-xigeenka hoggaanka arrimaha haaj ibraahim uula oo khudbad aada u qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey isagoo u sharaxay mas-uuliyiinta jaaliyadaha ee barnaamijyada hor yaalla kaalinta laga sugayo qaabka loo wada shaqaynayo hadday noqoto hoggaanka mas-uuliyiinta haaj iyo mas-uuliyiinta jaaliyadaha iyo qaabka ay tahay in maaragtay kaalinta ay jaaliyadaha looga baahan yahay ka soo baxaan isagoo sheegay inay jiri doonaan wada xisaabtan dhab ah oo kor iyo hoos hoos iyo kor ah isagoo uu ka codsaday mas-uuliyiinta jaaliyaduhu in kaalinta laga sugayo ay ka qaataan ishan ay ku hayaan dhacdooyinka isbedbedelaya saacad iyo maalin kastaba ee ka socda dhulkii hooyo isagoo sheegay inuu soo gudbin doono barnaamijka siyaasadeed ee guud ee maaragtay jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya ay ku qaadatay shirka isaga ka dhacay asmara isla mar ahaantaana xeerarkii iyo wixii la bedelay oo dhan loo soo gudbin doono jaaliyadaha
shirka ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay guul iyo safgarad. Qodobka labaad ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa jaaliyadda Queensland ee Australia oo shir isugu timid. Shirkaas oo ahaa shir wadatashi iyo xuguraysi ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta iyo jaaliyadda ee ka qayb galay shirweynihii jabhadda wadaniga horeynta ugaadeenia ee saddexaad ee ka dhacay caasimada wadanka Eritrea ee Asmara. Shirka ayaa waxaa looga hadlay waxyaabihii shirka isaga ee Eritrea ka qabsoomay, sharuucdii la bedelay iyo barnaamijyadii halkaa ka dhacay, isagoo xubnihii kasoo qayb galay shirka looga warbixiyey in dhammaanba maaragtay shirka uu kusoo dhammaaday guul mar labaad la doortay guddoomiyihii jabhadda wadaniga xoreynta ugaadeenia xogayaha guud ee jabhaddana loo magacaabay Cabdiraxmaan Sheekh Maadi, islamar ahaantana lagu wacyigeliyey jaaliyadda Queensland kaalinta laga sugayay inay qaadato marxaladan xasaasiga ee Geeska Afrika, iyadoo uu shirkaas khudbad dhinacyo badan taabanaysa iyo qaabkii shirweynuhu u dhacayba uu soo jeediyey halgamaxaliya. Shirkan ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha jaaliyadda Queensland ayaa wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo isafgarad. Dawadayaasha qiimaha qaylo qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dhalinyaro badan oo lagu xirxiray gobolka Jarar, khaasatan caasimada gobolkaas ee Dhagaxbuur. Wararka naga soo gaaranaya magaalada Dhagaxbuur ayaa waxay sheegayaan in kacdoon aada u ballaaran oo beryahanba ka socday sagaalka gobol ee Soomaalida ugaadeen, taasoo eheladii dadkii maxaabiista ahaa ay ka andacoonayaan in aan eheladooda oo badan la leeyahay meel ay raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen. Kadib markii lasoo daayay maxaabiis badan oo meelo badan oo Itoobiya ka mid ah ku xidhnaa, ayaa isla mar ahaanta waxaa jira dhalinyaro badan iyo waalidiin badan iyo caruur badan oo waalidiintood geeri iyo nolol midna aan looga warqabin. Arrinta iyada ayaa gadood aada u badan waxaa ka sameeyey dhalinyarta gobolka Jarar iyo ku codsanaya maxaabiista leelayahay in lasoo daayo isla mar ahaantana lagu sheego raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen. Arrintan ayaa markii dhalinyartu codsadeen isu soo baxaas ay ku codsanayaan in dadkoodii eheladooda lasoo daeyay, ayaa ciidamada hawaarintu waxay kula kaceen tacadiyo iyo xirxir baahsan sidii awalba dhaqanka u ahayd, arrintaasoo buuq aada u badan sii abuurtay kacdoon aada u badanna dhammaan sagaalka gobol ee Soomaalida ugaadeenia ka dhalisay, iyada oo waalidiintii iyo caruurtii ay dhaleen dadka xirxirani ay aada iyo aada ugu walwalsan yihiin badqabka eheladoodii. Arrintan maxaabiista ayaa inu ognahay in jeel ugaadeen ay ka dhaceen dembiyo fardembiyeedyo aada iyo aada u badan oo bini'aadamnimada ka baxsan, isla mar ahaantaana ay hay-adda Human Rights kasoo saartay rabood aada iyo aada u ballaaran kaasoo ay ku sheegeen in maxaabiista maaragtay qaar badan nolosha lagu aasay, in qaar badan loola dhaqmay si bini'aadamnimada ka baxsan, in qaar badan ay dhinteen eheladoodna ilaa hadda aynu ogeyn. Arrintaasoo walwal ku sii siyaaday markii la yidhi jeel ugaadeen waa la xirayaa, maxaabiisna kuma jirto, isla mar ahaanta kumanaan kun oo maxbuus aan nool iyo geeri midna lagu haynin. Arrintan ayaa baad yeelays waxay isha ku hayn doontaa wararka kasoo kordha, annagu mar walba idiin soo socon doona, iyadoo kumanaan kun oo maxaabiisa aan weli la haynin inay nool yihiin iyana dhinteen intaba. Wararkeena dambe kala soco wixii kasoo kordha arrinta iyada. Dawadayaasha qiimaha ee qaylo qodobkeena afraad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa jabhadda TPLF oo shir albaabada u xiran yihiin ay uga furmeen caasimada gobolka Tigray ee Maqala. Warar hordhaca uu naga soo gaaray shirka ayaa waxay sheegayaan in dhammaan mas-uuliyiintii iyo kawaadirtii ka socotay jabhadda TPLF ee qowmiyadda Tigray ay leedahay ay shir albaabada ugu xiran yihiin uga furmeen caasimada maamulkaas ee Maqala. Shirka ayaa waxaa la sheegayaa inuu bilaabmay 18-kii bishan July, isla mar ahaantaana la qorsheeyey inuu soo gabagaboobo 23-da July ee sanadka 2018-ka. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inay qowmiyadda Tigreegu mas-uuliyiintooda iyo kawaadirtoodu kaga tashanayaan qaabkii xaaladaha isbeddelka dhacay iyo awooddii luntay ay maamulkoodu lumiyeen ee dalkii Itoobiya siday ka yeeli lahayeen ama qaabkay ku wajihi lahayeen, iyadoo warar hordhaca oo shirka kasoo baxaya ay sheegayaan in qowmiyadda Tigreegu cadho aada u badan ay ka muujinayso qaabka uu u dhaqmay Prime Ministerka cusub ee Itoobiya Abiy Ahmed, iyagoo u arka in qowmiyadda Tigreega uu ku hayo ugaarsi naxariis darro ah
isla mar ahaantaana dhammaan dadkii ay xasuuqeen tigreegu ama ay cadowga ka dhigteen oo dhan uu xabsiyada qaar ka sii daayo debiyaday galeenna uu dhaleeceeyey isagoo dadkii ay cadowgu arkayeen tigree oo dhanna heshiis ugu baaqay kuwaasay ugu horreeyaan dalka iyo dowladda soomaaliyeed dowladda eritreya iyo dhammaan waddamadii dariska oo dhanna isagoo siyaasada in nabad ku wada noolaansho mandiqada geeska afrika uu rabo iyadoo tigreega oo mar walba lidi ku ahaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wadajirta shucuubka kuna socday siyaasad indhala ah taasoo fashil kusoo gabagabowday ayaa waxaa cabsi weyn ay ka haysaa in wada xisaabtan ku yimaado dembiyadii ay geysteen mar haddii awooddii dalku ay ka wareegtay. xaaladda Itoobiya ayaan la saadaalin karin marba sida isu bedeli doonto iyadoo qowmiyadda tigreega ee awooddu weysay oo weli maaragtay furayaasha hay-adaha muhiima oo dalkii Itoobiya la isku orin jiray gacanta ku haya ay samayn karaan falal qar iska tuurnimo ah kaasoo iyaga laftigoodana dhib u keensan kara xasilinlo-aanna ka fu abuuri kara geeska afrika. bahdaylays waxay isha aad iyo aada ugu haysaa shirka isaga waxyaabaha kasoo bixi doona waxaan idinku soo gudbi doonaa barnaamijyadeena dambe ee iman doona insha allah ilaa diyaaraad. barnaamijka qubanaha ilays toddobaadkiiba waxaad uga barateen markaan gebagabada barnaamijkeena inaan kusoo gunaanino barnaamij suugaaneed aan qaarkood yihiin heeso jacayla qaarkoodna ay yihiin heeso wadaniya annagu isugu kindhafayna barnaamijyada isaga waxaan kusoo gebagabayneynaa dhaantadan cajiibka dhaantada danab ayaan qaadaynaa maadaama aanu ugu jirno bartanka kaga jirno dabaaldeg aan ugu dabaaldegayno jabkii gaaray taliskii faashiistaha ee berberiga ah ee dad qalashada ahaa kaasoo iska dhaadhiciyay riyo aan la xaqiijin karin taasoo ahayd inuu geeyay soomaaliya oo dhan hanan doono shacabka soomaaliya oo dhan xasuuqi doono shidaalkoodiiyo khayraadkoodana uu qaadan doono tii maadaama ay fashilantay dhaantadan jacaylka iyo dabaaldega isugu jira ee ururka dhallinyarta iyo kooxda danab ee bariga afrika ay sa dhigeen ayaanu ka bilaabaynaa barnaamijkeena suugaanta annagoo ku xujin doona suugaan halgameed kaleete. I don't know.
Yeah.
ولكن فقط لكي يحصل على المشاهدين.